بسم الله الرحمن الرحيم هبين وعنو ونكسن داود يال وبرنامج كيني بندق سومالي تشانل او عاد نوغا براتين ساعدة هنوكالة انا نو يدين كسو قد بنو تي فيغا سومالي تشانل داود يال برنامج كينان وحفظو دي او نومال قلية كمبانيغا مغي عيسى ليدا هو لندن اكسبرايس لندن اكسبرايس وكمباني شقابورة ميني كاب هؤلاء بدنا يسوقوا شراء هالكاسو يدون كقابل دونه ويلد اللي يرى حسين نور ده وده يال برنامج كنا عاوة وحنوجو مرتية أقوني هن سوماليات وعبدي علي موسى ذاكر أو أه أقوني هن غير سومالي لنا عبدي عاوة حن كوريسن دونا أهم بدن أو بلشده نا أنت على هاي إنك لا سواق يبقاتان الله إنك تليفونك أدي أد أيان عبد كوسو دوين يا كا جنم هاد علنا يا سيدة أد نوغا أو غلطتي إن أد نقل سوق قيم كشو برنامج كا. Thank you very much والله أد بعد ما حسن تاي أديك إيه دمان سومالي شانل شغاله سوردن أد بان نيوك ما هني ما ركت. أدي أد بان أنا قلنا فوق ما هاد نقينا عبد هنا هانتي واحد تاي أقويهن سوماليات سبيشال غير سومالي لنا دتك بدن كود ويكو يقانن una doon talola arrimaha Soomaalida iyo Soomaaliland ba thank you waxa tahay dhaqaaleyahan waxa leedahay digri iyo kala nooc sidaan la socono maanta waxaan ka wareysan doonaa xaaladda Soomaaliland en xaaladda Soomaaliland tiriyahan waxad mooda inay xisad badan kacsantay ma oran karno wax xisad culadeed laakiin xisad qabyaaladeed iyo xisad دمع كرسي نينك ستور هير سومال لان حق بقول ليها اديقا هالنقطة متكلا هالنقطة انو اسشرحو صح ان انو حل هايانا حق بقول ليها انتو دونا بها الليه كاده سيدادو اركتا حالة دا سومال لان مانت اولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نمان شعب كا سومالي لان ملكستي تشوغان اي سومالي با أنا والله الله يمرك هرا شعب كي جسومالي لأن ودن كينو سيدات لسعة ولا لدقة لبيو صدق حلا تنصنا نشرنا بان شعلة هاي حلقة إنه لسه نقولنا ما ركتي دول كينا كنترولنا ما ركتي ودن كينا طبعا مرحلة ده بدن بالله سومرو كل دوان لكن كوب يطمن كي سنة ودن بيسي سومالي لأن وحكي شري هبكي ديمقراطيك سيستم كا إنه كل علنيني لما أنتين شعبك سوماليلان إيه سياسيين تنا رونتي قعانتا إسكو هايستين أولينا إسكو هايستان رونتي وإسكا جرا خلافات مركزتو إسكا يمادا تي وقوه الرئيسي دولة دي ديمقراطيكا كردسنايت إيغان وانا كو فرحسان هاي رونتي إنا المانتا حسبي قعود أما داريالكي عدالة دا أنكو هاللما قعيسة حسبي أنكا سو تغي وها محاي هاي تولي حسبي قوداني آدي آدبان ماركتي ومركي قوه الرئيسي رونتي أنكا هادلو لكن حسبي في عن بوها حسبي رنتي عبد الرحمن في عن لما أنت كان لسه شقي وضط في عن لكن كل أنا قوم بمارك السياسة دي وبضطي إن حسبي دريال كي عدالة أنا كأمنه وحي أهربي ماركتي إن شو مال لان أن ماركتي تصو أما فيش إن كي جان تصو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أدي هذا يا ذم هتصنت هاي ذاكر هون أهانتي وحد شرتا تدكم مارك حسبي كسب حانه وكله صح أما وسير وهاي لقى قاعدة يوكله صح أما وقلت هاجير يوكله إن أنا بدن أسيدا هذا دو هو هذا الشيء أنا هو هذا لين thank you أو أما أنا نحس بقي أي كسر بحين thank you and مركز عداود قاعدة يا ووحو البحقيرة يا قف كبوس كي لقى قاعدة فرنا هانتي ما أنت وحنا أركي تد فر بدن أو فر بدن أو نمن أضياء أو قرق عتادي أو بوسس هين تري أو لقى قاعدة أو وي قبسن ترى أحمد سيلانيو صح, صح. way haysan karaan wixii xukuumadda ku jira sax dahabshii loo kala maanta la haystay sax dabcan miyey quman tahay in siyaasad iyo shakhsi Soomaaliyeed illa wabi shabeel halka u dambaysa dahabshii marka aan u hadlo illa Soomaaliland intii la qaxay qofka lagu noolaa isaga iyo xawaalada kale oo la midabay ahaay miyey kula haboon tahay in ama qofku markii laga qaado ama uu xisbi ka soo baxo oo siyaasad ku daboqo shacabkii iyo baayac mushtarkii dadka u shaqeynayay dabcan walaashay deeqo aad baad mahadsan tahay shacabka reer Soomaaliland
waxaad moodaa inaynaan fahansanayn awalan marka hore waxa ay tahay wadannimadu waxay tahay mid kale ma fahansanin waxa xaq u leeyahay wadanku ma fahansanin waxaad moodaa personal interest ka ayaa inaga la weyn the nation of interest ka way kala weyn yihiin runtii dunidana waxa la weyn the nation of interest ka in la ilaaliyo qof kasta oo Soomaaliland ku jira dadka dhaqaalaha leh dahab shiil haduu yahay dhamaan ma wada magacaabi karaa laakiin dad badan baa jira runtii wadankeena dhismihiisa iyo wanaagiisa ka qayb qaatay runtii siyaasadda in laga saaro gurubyada siyaasadda waa la isku qabsadaa laakiin siyaasadda in laga saaro odayada aynu ilaashanayna dhamaanteen qofkii khaldan sharci baynu leenahay sharcigu wuxuu u dhaxeeyaa markaa inagoo dhan axmed siilaayo sharcigu waa inuu qabto qofkii dembiga galayna waa inuu qabto dabcan markaa waxaynu ilaalinaynaa dee sharci baa inoo yaal ma qabo runtii in innaga gudaheennu aynu maagno qof kasta oo wanaag inoo sameeya waa inaynu ilaashanno siyaasadda dadka aan ku jirina inaynu siyaasadda gelinno ma aha waan arkay runtii kligan waan arkay saaka aad iyo aad waxaan marka hore qof kasta oo reer Soomaalilana aan ka codsanayaa inaynu marka hore isu tanaasulin waayo Soomaaliland waa la dhisayaa Soomaaliland waa ukun yar ama beed yar sidaynu u naqaano in la ilaaliyo u baahan yahay ma aha qof kaliya hadduu waddanka xataa hadda ay wax dhacaanba dee aniga igama burburin adiga kama burburin axmed siilaaye kama burburin wadaadada hadlaya kama burburin inagoo dhan inaynu ilaalino waddankana dee waa waajib sharcigeennuna wuu qabaa in la ilaaliyo waddanka qof kasta oo wixii fidna ah ku jira hadday dawladda tahay iyo haddii ay tahay gurubyadan kale ee dawladda haysta intaba waxa inoo fiican inaan ismaqalno oo sidaynu ismaqlaynaana ay tahay gurtidu go'aan bay gaadhay kolley dhinaca kale haddii la eego xataa qof kasta waxbuu qabsanayaa laakiin waddanka sharci buu leeyahay sharciga waa in la ilaaliyaa dawladduna ilaalisaa aniguna aan ilaaliyaa qof kastana uu ilaaliyaa dhammaanteen xaqa waddanku uu leeyahay ilaalinaha maystiriba dimuqraadiyaddii baa khalad laga fahmayo halkii wax lagu wanaajin lahaa dadka qaarkiis ay u arkaanba aanay kala saari karin qabiilkii iyo qarankii dabcan walaashay deeqo waxaad moodaa awalan waxaa la yidhaahdaa goes around comes around xusbiga kulmiya isagaas haysta waan garanayaa inuu gaadho waddankoo dhan waa dhib inuu soo gaarisa xusbigu hadduu gudihiisa haystana kulli waxaan qabaa xeer xusbigaa jiray waxaa jiray xeerkii asxaabta oo heer qaran baa yaalay waa wax halkaas inuu dhaafo aan u baahnayn waxaad moodaa arrintii inay dhaaftay hadda maxay ahayd sidan ay dhaaftay taakada intaa la eg aysan hadda meeshii ool laakiin dimuqraadiyadda Soomaaliland taalla waxay weeyaan sharci baa jira sharcigan qofkii kasoo horjeesta anigu waxaan qabaa axmed siilaayena inuu qabto qof kasta oo sharciga oo qaangaadhaba inuu qabto qabanayo marka waxa weeye inaynu isu tanaasulno waddanka ilaalino qof kastana wuu carari karaa waddanka muuse biixi baa u carari karaa axmed siilaaya u carari karaa adigaa u carari karaa anaa u carari karaa waddanku waa waddan democratic system ah laakiin inaynu inagu ilaalinaa marka hore cadaaladda ilaashano waxa kalena hoosteennu boqol weyba inoo banaanayn ku xallin karnaa insha allah sidaad u aragtaa baarlamaanka Soomaaliland maadaama uu yahay golihii sharci dejinta maxakamayn karaa isagu waxyaabaha noocaas oo kale ah dabcan golaha waxa loo sameeyey waxay ahayd inuu sharci dejiyo sida la wada ogyahay soona maro maaragtay wax kasta oo waddanka la sharci gelinayo runtii waa markii u horeysay aan ka hadlo baarlamaanka Soomaaliland ma qabo runtii baarlamaanka gudihiisa markaan eego cadaalad kama jirto waayo baarlamaanku maanta hadduu wax ansixiyo berita uu diidaya haddana waxa weeye markaa waxaa la yidhaahdaa money corrupted politics waxa weeye waddankii waa dumayaa markaa waayo meeshii in laga ilaaliyo dhibaatada ahayd ayaa waxaa galaysa walaala lacag baa gashay mar weyn oo ku gashay runtii tanay gashay tii maxay ahayd toolay axmed siilaaye tiisay gashay lacagii baarlamaanka oo la ogyahay tii daahir riyaale ayay gashay many circumstances evidencena waaba cadaynayaanba marka waxaan jeclahay horta baarlamaanku sida ugu dhaqsaha badan in
loo soo dadajiyo arrimahooda oo shacabka Soomaaliland loo keeno dad ilaalinaya mid kale baarlamaanka shalay u dhaartay walaalo shacabkii Soomaaliland aad ogeyd oo haddana shacabkii Soomaaliland dantoodii aan ka shaqeynaynin de waxa weeye ilaahay wuu jeedaa waxa weeyaan qof kastana waa la weydiinayaa oo mas'uul ah ummada u qaaday gaajoonaysa ummada aan shaqo haysan inuu cadaalad darro haddana ku maxay ahay toole maquuliyo waxa weeye wax ka soo horjeeda runtii dimuqraadiyada aynu raadinaynay baarlamaanka anuu waxaan u arkaa intay soo shaqeeyeen ilaahay khayr ha siiyo laakiin sida ugu dhaqsaha badan waa in arrintoodu maaragtay loo bedela loona soo dedejiyaa doorashadoodu ay u dhacdaa run ahaantii horta soomaaliya oo dhanba cadaalad xumo ka jirta ma odhan karno xukuumaddan iminka joogtaa boqolkiiba boqol cadaalad bay wax ku maamushaa sax waxaa la sugayaayo xisbiyadan iyo asxaabtan loo sameeyey isbeddel sax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo kale sax waa dadka dhallinyarada ahee la rabo inay mustaqbalka wax bedelaan sax waa guddoomiyaha baarlamaanka sax rajana wuxuu ka qabaa inuu hogaamiyo sax ummadda reer Soomaaliland sax maadaama uu guddoomiye meeshii uu ka ahaa iminka dadkii anigu ma odhane adiga iyo in kaloo badaniba ay cadaalad darro kaga cabanayso sax siduu madaxweyne ku noqon karaa dabcan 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 cabdiraxmaan marka hore baarlamaanka isagoo kala baxayaan oo waxuu kala baxayaan cabdiraxmaan waa musharax musharaxa Soomaaliland waa ay maqlaysaa boqol iyo soddon qaybood baan u malaynayaa ayuu yahay constitution-keenu constitution-keenu waa qabyo runtii dhinaca markaad eegto waayo waa in la helaa haddii xataa madaxweynuhu uu khalad galo waddanka in madaxweynaha la xiri karo waa in la helo ma jiro runtii hadduu madaxweynuhu khalad uu galo Soomaaliland constitution-keeda kuma taalla axmed siilaayo ha la xidho cabdiraxmaan hadduu khalad galo cabdiraxmaan ha la xidho kuma yaallo runtii saad ula socotid laakiin in laga qaado booska ayaa maaragtay ay ku samayn karaan keliya waxa aad markaa Soomaaliland waxay u baahan tahay in constitution-keena waa qabyo markaa weyn la keenaa wax badan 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 la geliyaa walaal laga hadlaa si saxa looga hadlaa ma qabo cabdiraxmaan wuu carari karaa waa Soomaaliland baa maaragtay markii hore dooratay baarlamaanka wuu qaban karaa daacad nin ah oo fiican buu yahay cabdiraxmaan walow aan xusbigiisa aanan ku jirin shacabkayna ku xidhan tahay anigu siyaasadiisa hadda waan ka soo horjeedaa waad la socotaa xusbiga waxaan galay ucud baan galay waxaan diyaar u ahay inuu waddanka qabto kana shaqaynayaa abaab kasta inuu Jamaal Cali Xuseen uu waddanka kursigiisa ku fadhiisto xusbiga kale ee talada haya siyaasadiisa waan ka soo horjeedaa laakiin cabdiraxmaan labadan boos uu isku hayo xaq Soomaaliland constitution-keedu dee muu diidin marka waa in laga hadlaa oo la yiraahdo yahay guddoomiyihii baarlamaanka yes waa in la yiraahdo rajana ka qabo madaxweyne inuu waddankan ka hadlo waxa weeye soo maaha cadaalad darradan aad sheegayso inuu wax ka bedelo dabcan dabcan Soomaaliland dhinac kasta markaynu ka eegno we are far from justice runtii waayo isagu waa guddoomiyihii baarlamaanka laakiin xisbi ma jirin markuu qabanayay xisbigiisu ma jirin laakiin asxaabta la fasaxay oo waxaa fasaxay axmed maxamed maxamuud siilaayo oo madaxweyne sharaf le ah ayaa fasaxay dabcan cabdiraxmaan wuu soo helay marka waa in la keenaa hadda kadib ay timaado qofka soo hela madaxweyne u cararaya ma qaban karo waxa cad oon arkayay constitution-ka Soomaaliland laba jago inuuna qofku qaban karin waa xaaraan wasiir ma noqon karo at the same time kama shaqeyn karo maxay ahay toolay baarlamaanka layskuma ogola qofkurtida wixii oo dhan haddana waad u jeedaaba waxa weeyaan ilaahay khayr ha keeno beesha gabooye ee aad adigu ka soo jeeda daakar waa beel la siman oo la-eg kana wax tar badan ba run ahaantii beelaha Soomaaliland door inta la-eg ayay iyagu ku leeyihiin dowladda iyo siyaasadda dabcan kolley hadda waxaan iribaan u malaynayaa we are far from justice dabcan dowladda dhowr mar baan dhaliilay oo intiro lahayn waxaan u malaynayaa waa wax u yaala su-aasha la weydiinayana waxay aada u quman tahay oo qof kasta oo muwaadina oo maqlaya aan gaarsiinayaa in axmed siilaayo la weydiiyo madaxweynaha qofka u cararaya waa Jamaal Cali Xuseen la weydiiyo maxay ahay toole cabdiraxmaan waayo iyaga ah
maaragtay wadankii u diyaar ah inay qabtaan xisbiga aan hadda ku jiro oo aan rumaysanahay kamid ahay maaragtay siyaasiyintiisa xisbiga oo cod golihiisa uu sirada ku jiraan aad u jeeda waa xisbi uu ogol runtii golaha dhexe ay ku jiraan oo waan ogahay waa xisbi runtii siiyay xaq ay lahaayeen badidiisi laakiin dawladda markaynu ka hadlayno siilaanyo axmed maxamed maxamed siilaanyo uu dhisay dabcan xaqoodu waa maqan yahay waa maqlayaan mana xaqna ma lahaba saan u qabatee waayo haddii loo diiday xaq ma la dhihi karaa wey leeyahay dabcan ma laha run ahaantii rag badan oo dhallinyaraaba ka dhex muuqda sax oo wax bartay absolute ku dhowba madaxweynaha sax reer walbana waxa ugu jira qof iyo laba iyo saddex dabeel baa lagu keenaa sax mar markaa kuma qancayna ayaad leedahay intaa dabcan maya waxaan dhihi karaa dhowr nin baa ku jira laakiin dhowrka nin waxaan u malaynayaa shacabka soomaaliland waa ay maqlayaan nin baa jira baan u malaynayaa wasiir ku-xigeen oan hore u sheegay howlaha guud inuu yahaan jeclahay barkadna hadda magaaladuuba joogaa oo waa la taliyaha maaragtay education something inuu yahay axmed siilaanyo labadooduba waxay ogyihiin labadooduba oo clear ah in aysan rayd badan lahayn reerku waayo waxaa ku caddaynaya ma jiro walaalo 23 years baynu jirnay wasiir ma yeelan ma laha okay maarayayaasheennu sida aan la socdo 70 way ka badan yihiin walaalo waddanka nin siyaasadda og baan ahay hal xabo ma laha maleh maleh agaasimo maleh okay taliye qaybeed oo booliis malaha taliye qaybeed wey qayb xaafad gudaheed taliyihii ma laha dabcan ma oran karo walaalo waa waddankaygii in la ilaaliyo waa waajib somalilan waa gurigaygii hooyo weeye waanan ka shaqaynayaa waanan dhahayaa somalilan ha la ilaaliyo laakiin ma qabo somalilan dowladdeeda inaynu u simannahay shacabku dee u jeedaa maaha aniga waynu u simannahay dhulko ilaahay baa inagu wada beeray laakiin waddanka markaad eegto way loo waayey wasiir loo waayey loo waayey nin ah maxay ahay toole maareeye loo waayey axmed siilaanyo wuxuu magacaabay oo la socotay walaashay mbiyada barasaabyada uma malaynaya inuu hal siiyey ma jirto waa hal hadda waddanka waxaan u malaynayaa dhulka ilaahay baa inagu wada beeray laakiin waxaan qabaa anigu aan qabaa dowladda dhinac kasta oo khalad uu ka jiro wax kasta gacanteenna ayaynu ku daweyn karnaa day ma gaari karna mees odhan kartaa waxaa beesheenna runtii waa ilaahay baa dhulka ku wada beeray dadko waa run thank you very much soomaali oo dhammina sax dulmiga wuu ka jiraa thank you very much in la dulmiye taa waynu ognahay adduunyadu sidii hore maaha thank you dadku waxay ku meeraystaan lama kala guursanayo gabadh inaan ka guursado la ima ogolo iyo sheekadaasi iyada iska imanaysa haddii iyada beesha dhexdeedu tacliintii iyo firfircoonidii ay xoogga saarto mays odhan kartaa tacliintii idinka ka gaabiyey mays odhan kartaa inaa hadlootaan inaan hadloon habartiina wax ma siisaa la yidhay idinkaa ka gaabiyey oo xaqiina duudsiyey dabcan somalilan waa maqlaysaa ninkii u horreeyey halkan ka hadlay ee ku tilmaamay dowladdii maxamed siyaad barre dhowrkii nina ku tilmaamay dowladda inaysan xaq kulahayn oo yidhi xaq kuma lihin dhowr nina oo gabeeyaa bay ahaayeen kasoo jeeday somalilan kasoo jeeday snm baan la samayn maxay ahay toolay nin kale oo axmed siilaanyo markaa waxaaban u malaynayaaba inuu wasiir ka ahaa dowladdii maxamed siyaad barre that time wuu og yahay maaha walaalo waxaan wax jiray oo muddo dheer jiray ayay ahayd walaalo laakiin anigu waxaan ka hadlayaa I'm not talking about koonfur kama hadlayo budland kama hadlayo waxaan ka hadlayaa anigu waa somalilan adiga iyo anigu isku magaalaynu u dhalano waan isgaranaynaa axmed maxamed maxamuud siilaanyo reerkiisoo dhan baan garanayaa dee waxa weeye anagu raydkaayagii dhalinyaradiinaintaleegbaaysataaqoontaoyalabamarkalagayimaadowaitwait aqoonta waxbaan ku tusayaa walaalo soomaaliya ama soomaaliya oo dhan aynu isku qabanaba reerka haddii la yidhaahdo b h d ba intaasoo reer ay haystaan dabcan number baa naga soo gelaya waa inaan yaraanno waa suurtagal waayo waxaad og tahay shaqooyin badan baanu ku jirnaa waxaa naga xidhmaya
برسنتج كي في عنا بدنا نسقول كوكو أدلهين حقا طبقة داس بكوشرية لكن ما قبته أدنى وقتها أو حانب قبل دولته هراء شريب وحان أمالينا يا كابليت كي وينا أنقا كوشرني شانتي قولها سراء أنقا كوشرني دولتي صومالية على سمتر وحالي رهدا وحانين كي لبات ما أهين على سمتر صومالي وحي كو أمنتي إنو النقضي ملحوينه ودنك أو أضيق مركي وشركة قلي وقبتي دي كومتين إيسي كومتين ولا وحو كوتي والأكل في غربان كو إلي مركة لغا فيها بو حد صومالي لان ساك حد لغا سوو دب دبعا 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 مقبا قفبقا لها يستمتشرين ها لكن مقبا دقيسو لكن دقيسو اللي يلغا قونتو دي بكردسي وحباي بارتاي يعني كي ماريا هي كي معمولا هابا ماشو وفرديو إساقا إسكارسي يي ما أولان كرنا بيل بالغو كان بيش أحمد سيلايو مخايدها تاكتاغانو أن وحبا خايستانو يو قددك وقول لي تاكرا مانت صح إنك استون ننكي كورسك فريستابا بيش إسا لما ودوينو كليقي ماركت دبعا دبعا دل يردي إني إذنكا ميل ما إسكارسي سي وحما براتاي إلا مركا لغو ريبا وإن أدمنت دا وحان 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 مانتا عن آدي آدو قفر حسنا حي بيشا قبوي ملك ستيتشوكسو سيدا بلسعوتو إناي كموقاتو يوروب تدكا وحبرتين اي كوچران نمبر فيعان اي كوچران كومينيتيال بدن اي كليه نورد أمريكا اي يوروبا سادو لسعوتي نخاتير لو يرو دادنا قالة برتاي اي كوچران او بدن ما أمالين ايو ما انتا وحبرش لاني فاتي ما چرتو ما انتا سومالي الله وحا مرخاتي ومرخاتي لغا يهي إن قف كستابا وديار ويهي equal opportunity in la helo ay dhacdo ay timaado laakiin ma qabo maanta in aqoon reerka lagu reexayo ma qabo laakiin waa in la saxaa anuu waxaan leeyahay axmed siilay oo ay maqlaya madaxweynad noota madaxweyn wadankayga aanu joognaa laakiin wixii waa in wax sax ah meeshii walaalo ay timaada equality in la helo la sinma sunahanti dhowr madaxweyne oo isaga ka horeeyay ba soo maray yes ولي الان كا واحد مودين اسكبا تبريرت هاي سومالا صح وان دقاله ما انت لو فاني كرا انو جيرين ومدن اسكو ودا دبقاد انت هاي صح اديغا بيشاده بيشاده صح محاد اورن لهيد علمي با ادونك لو غاري ميشا دونتو هدد علمي يالتو مالنا ود هلسا بيشاده ادو كسو جيدو ما انت محاد كولا تلين لهيد طبعا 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 دقاله ما تري دولدي دقاله اسكو ما اها هرتو اولا تن دقالها أحمد سيلاي دقاله برتاي الله سبحانه وانين دقاله يقانا I believe إنه دقاله الدنيا ده وكهد لكرا وان قبا وان قبا أو كل شمال علي حسين بكهد لكرا impact the future crisis must be the top priority لابد دو ماركتي أقوم بدن أي ولا الأولي هن دقالها أحمد دقالها ودن كي يلا أمد وكف لينه this is the one هدي لا إلى لي أمد ده سيصحة دقالها لا إلى لي ولا لا وحلو قبته رنتي sidii aan u dhahay dhaqaalahaynu uu koray runtii dhigs ma dhigi karade dhaqaale intaas sida wadamada dariska inala aho kale way koreen si fiican hadana hadaan wadan la ictiraafin dhaqaalihiisu miyey kula tahay inuu meel gaar ka dabcan dabcan Soomaaliland laynama ictiraafin laakiin wadan baynu nahay waayo dawlad baynu leenahay waxaanu leenahay constitution baynu leenahay dhulkii Soomaaliland baynu gacanta ku haysanaa oo dhulkeenii baa gacanta ku jira awaynu nahay dawladdu sooro later waa imanaysa ama inagu waxa weeye inaynu cadaalad ka shaqeyno tan reerka aad weydiisay oo ahayd maxay ahayd su'aal kale ku jirtay waxay ahayd dhalintina meel u gaaraan dhalintu aqoon bay leedahay waxyaabo badan bay leeyihiin oo maaragtay xirfada ah dabcan dawladdu waa inay jundi gelisaa maaha wax kale sida beelaha kale jundi loo gelinayo waa gelinaya thank you very much adiga dad mahadsan tahay waynu isku soo noqonaynaa bal telefoonada ayaan eegayna markana linka u horeeya hello assalamu alaykum walaal niima la ila dhamaan ka soo hadlaya niima soo dhawo walaalo walaalo waad mahadsan tahay macaanay programka san doonaya inaan fikradayda ka dhiibto niima markii hore waan ku salaamay waad mahadsan tahay walaal thank you walaal hadan noo soo gudbi walaal aniga fikradaydu waxa ay ilaatay horta dadkani Soomaaliland waa Soomaaliland dadkan kaftankan iyo maad aragtay ee competition ku dhici kara meel kaste
marka waxa weeyaan inuu qofku aanu ka fikirin uu beel waxa weeyaan adigoo dadkaaga rangareynaya oo siday u soo kacaan batankeedii sameynaya weenanku wuxuu noo sheegay inay aqoon badan qurbaha ku leeyihiin waxa weeyaan dadka qurbaha jooga wixii baritaari kale waa in waddankii ay programa ka sameeyaan siday dadka kale u soo gaadhsiin lahaayeen waa inay u soo gaadhsiiyaan maantana waxaan u malaynayaa inaanay qabyaaladii waad afrika kama dhamaata qabyaaladii haddana waxaa dhici karta qof waliba cv iyo certificate baa la weydiinayaa walaal markaa adiga oo maxaan idhaahday qofka haddaan maanta anigu qofka shaqeeyaa guryihii ahay dee ma doonan karo shaqo doctornimo anba naarasa waa inaan wax la imaadaa ilan dadkii waan laynayaae markaa waxa weeyaan qof waliba shaqadiisii inuu qabsado hadduu doonayo taa hore inuu gaadhana waa inuu la yimaado dadkii sida uula dhiilgareeyo amba au dadkii u soo gaadho markaa anigu waxaan leeyahay walaalkay uqdo dayar iska saara maanta waxatay nin somalilan daran nin aanu simannahay waxa laga hadlaya iyo gabooyahan iyo sheekadan inta ka baxdaan la dhiilgareeya dadka tii aa qof kasta oo somalilan dara waad la dhiilgarayn kartaa waxbaa loodhan jiray moogtay nin gabooyahabaa guursaday ma dhacaysa maanta waxa weeyaan jareerkiibaa qaba maxaan idhaa ka yimi kiinya ka yimi kii ka yimi wadanada kale afrikaanka ayuu hablaha nin bilaa su-aal ku wata because nin soomaaliyeed oo somalilan dara oo maxaan idhaa afna garanayo dhaqankiisina garanayo absolute inaan nin kale la garab dhigo marka anigu waxaan idin odhan lahaa ka saara waxan somalilan dar baatay dadkaagii saad u soo saari lahay oo aanad ka baridan cidnaba inaad la dhiilgarayso ayaan taasaan anigu kugu caawin lahaa ayaan odhan lahaa anigu fikraddaydii ilaaxadna waa maxaan idhahay anigu dadkan ku kalsoonahay bay dadkaasi ka mid yihiin anigoo dad qof somalilan daroo dee qof ilamid oo kale oo walaalkaya weeyaan laakiin waxaan odhahay wadannada kale iyo gobollada jaarka iyo soomaali waxaa ka socdoon waad aragtaa qof khaldani wuu dhici karaa laakiin inaan qof gabooye ah amba dadkaa gobolo ka soo jeeda maxaan idhaahdaayey dadkan la haysto cella leeyahay anigu waaba ka taasi khalad baabaan u arkaay because dumarkiibaaba minority oo iyagoo boqolkiiba siddeetana ayaa dadkii la haysto ayay ka mid noqdaan hal cod lahayn oo dabadii loo eryayaa oo raggii oo minority waa dumarkii ay ka horreeyaan marka anigu waxaan odhan lahaa qof khaldani wuu dhici karaa laakiin dadka ugu horreeya tihiin dadkuna aamisay axmed siilooyana dadku ka ugu subeero somalilan baa tihin meeshii kaliyahayda caawimo la geeyey ee hargeysa gudaheedii waxay ahayd daami may ahayd waxaan kaa gaadhsiinayaa naciimo xuseen inaad tahaan jeclahay hadda koorna barnaamijkan ka hadlayaa soo gashay waan gartay marka walaalo aniga mid somalilan waa waddankaygii mana dhihin walaalo somalilan wanaaggeeda inaynu ilaalino waa waajib walaalo laakiin walaalo dulmiga ama dulmi meel kastuu ka jiraa waa run laakiin inaynu inagu daweyno walaalo oo dulmiga maaragtay waxay weeyaan shayga keliya oo maaragtay wax kasta maaragtay baabiin kara waxay weeyaan qof kasta waxaan idhaahdaa dulmiga gacantaa ka qaado waddanka inagaale waa run laakiin maamulkan iyo maamulkii kasii horreeyey kii kasii horreeyey la yaabo adigu waxaad la yaabtaa oo qof kastaba la rabaa inuu fahmo waxa weeyaan waa in loo silmaabaan anigu iraahdaa waxaa jira laakiin waddankaygi weeye wax kasta oo constitutionka somalilan ku yaal waxaan rumaysnahay in constitutionka xataa gadaal loo noqdo oo maaragtay la geliyo rayd badan baa maqan ummadda ka maqan wax badan baa waddanka in la ilaaliyo xataa aan qornayn walaalo sidaad ula socoto waxaan qornayn xataa xusbiyada qaarkood hadday ku kacaan wax kasoo horjeeda maaragtay ummaddeena kasoo horjeedaan lagu helo sidii loola dhiil garan lahaa baan qoran walaalo marka walaalo aad baad u mahadsan tahay anigu aad baad u mahadsantahay naciima fikerkaagana waxaan filayaa inuu gaadhay dad badan walaalkayna uu kaaga jawaabay laynka xiga ayaan u gudbaynaa halow asalaamu calaykum waalaykum asalaam magacaagii meeshaad ka soo hadlaysid walaalo walaalo anigii maydankii baan idin soo galay annagaad nagu jirtaa ha maynanta wariyaha tay mise qofkii gudbinayay walaalo waad si toosan kuula hadlaya deeqa kula hadlaysa daakirna wuu ku maqlaya walaal shaadiye maxamed rabla la yidhaahdaa shaadiye aad baan kuu soo dhawaynaya walaalo
ها وحن كان حنا يا مقالة كالجري جبل كألبرتو كندا. أهلا وسهلا ولا صدوا. واندو هاي ولا لحن كهل لها. هذا الناس وكوبا يا وقت جيب النهاية. ها ولا لوحن هذا وحن داوني برنامج كنا. صح. مركا أنا كان إنك صرنا ما جيت سهين. ذاكر. مطعم لا يحي. آها. أنا كان أريد كبيرة ما جيت حتى ديكو عاوي كرتو. ذاكر. ها ولا وان صاحي قيقر على هذا تنتبه طاكرة نون نصر على من البغلة هاي تنتيب شوف وقصو قادو مكا واسو كوبيا ولا عليه إنا كميت بان لأي هاي ان ولا إذنا واحد براشة اسما سيسو إذنا دا اسما اسما ان اسكا مكا سينة سوحا هرتو هل قموي كتران داد كاننا داد بغنا في عرو آدو وانا سنبا كتران وأنا أقول لك أن أنا لكن أنا أقول لك أن marka waxa muhiim ah mar walba in cadaalada la ilaaliyo cadaaladaas ay gara gaareysa dadkan kalena ay ku kala nabad galayaan aan miyad cadaalad la helin shaadi miyad diidanka in cadaalad kama lagu sameeyo beesha iyagana mid baan leeyahay imika kale hadii mar hadii doorasho meeshii jirto aad la qaadayo waxa fiican in codkooda mideeyaan si aanay cidna waxba uga baryin waliba qolada aqoonyahanada waxa leeyahay waa in dadka gudaha idin jooga abaabushaan oo codkiina intaad midaysaa ninkii idinka wax idin qabanayaa dooratan oo tirahadaan intaasoo cod baanu ku haynaaye intaasoo cod baanu ku haynaaye xisbigaaga aanu ku soo biirnay intaasoo cod oo dadkii gudahana aad ka shaqaysaan oo aqoontooda dhistaan oo yacnii midaysan yihiin codkooda intay midaayaan ninkii iyaga wax u qabanaya mar haddii si kale wax lagu siin waaye شادية كودا مليان أي كل قر قرت ما نحس بيها إن تاسع عضبا نكون هنا يوم حد قرر يدا سال الله قلية للدلمية وقبل إيشا صح تاسع وحكون هنا يان ما دتك نقول يان الذي وين دتك بجدها كتيرة بس ليان أو وحق بتن دت بدنا وحنا قانا وح أكبرتي أو دد علي أو حدنا دبعت دي هاي كل قلنا ما هي ما حدنا مشي على هذه شرين فما لرمتي وحيو بربطي وأي كعب نسوي عدالة دراهي أذبي ودك هو بدنته عدالة درة لو أتمانتا كانتي إن ما حس بولي بعد عدالة درة بحديثة ويسكا قبصده فما لان هداني عدالة ده هاجاتين ويش عيو ده قال لنتي مسو أنا يان كنت يا خلاي سو شاقو فما لان عدالة بوبانتي عدالة بكل اسم كتا وحكا لو أي كل اسم كتا ما جرتو رونا هانتي شعب كلفتر كودا أياد مودابة عدالة درة دي إني هاد دقو صوبة ده طيبا مركا أن دولاد بلي إيجين شعب كيياق محاد لا ده هاي وكحم هاي وكقوا إشادية عدالد عدالد لسكرة عدالد وواحد كلية دويسة نيشن كنا ولا لا وأنا رون ماركتي ما أنت سات شيء كسي قبله إيش أكتي وحيد تري سومالان عدالد بمركي هرا يتره يسي عدالد ده أنا لقوا سمي عدالد بربنا طبعا ما أنت قف كسته أو سياسة كتيرة سياسة كتيرة حق بالو اللي هين اللي راه دو ماركتي لو يديو وروحي شليتا عاد عدوكو كدري ريسي ها حديد امدي اي لاد هاي وحي با ماركتي جرا وحي ويان وحينا اي با كوتا هاي انغو دان انغا سوور جيدو اما ري بيلدين ستيت كي انو سوني با كسوور جيدا وحي وي ان امدا لاسيمو فرحنا لا قادو وحي عداله درا ان شاء الله رونا هانتي شعبكي معارضكي دولتي انت با عداله درا لا قاوانيا ان معارض كاسو هرشي ذا حكومة دا مركاشرتا صح عرور يرير او يغونا هنسي يا صدر لبا كوشرا صح دادوا وينو وباهن انا يدغو هدو وحونا اكسن مقلان او دباتو انتي هورا وقف الليد با كوشرا صح بيلا عدالة درة ترسانة يا كوشرا صح ان واحد مودة دولة دا مركاشرتا مو يعني حسبية دا كاسو هرشي ذا انا يوح قلان قلو اك اي دلكا كوها يامبا صح ايضاً مالو البتشوكتا صح اي مالو البتشوكتا صح ان دولة دكال يا حسين اسلام توايل كاهم مقشنا عذر يدي كركوة صح الما يري هاد السوكري انا وان شح وما كدح الكربا صح كل كنا هانتي حسبقة اوه عايضة بضنبا اللي ده
especially دمر كود هذا عي تمان نوا حسب جاجا وعد يمكن أتكمل طبعاً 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 سدوا عرق طبعاً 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 واحد مودا ولا شيء دقة حسب جاجا وعد ساد ولا سعته وحسب يضع أو ماركتي أو وقت كدايرة أنت الديمقراطيك سيستم كتيري حسب جاجا وعد وحسب كوب كها وحكي كشقيني نبض السومال لانتالا وكقيب قاطي اسمها rebuilding state كان رنتي فيصل على ورابي أما إنجنير فيصل على ورابي وحن لإلابينين أو ما أنت تاريخ ده كشرته إنه أها نك كلية سومال لاند مغرادية ده كهلي رنتي قرنتها in history نك كهلي سيستم كم ما أنت كشره سووها أو شكي أنسو كشرنا قرن ما قبوا حسب قوالة جاها بقى حسب كستو ليه هاي دد وحليه هاي في عن يا دحن وا وا كنت يعني هو دحن ما أنا ما يها عيدا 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 مركا مركا ما أنت ما أنت ما هو حجامين أيه ما أنا أنا عيت من ما أنا مكرفون سبحان هو البمن اللي تاجنا ما عيس ما عيس وكوشي جيا سومالي لغوا مغلي ساعة وقت تجي وجو سومالي لقف كست ولا يا أبو حين نسي إن تريد أما عي لقط المامو هذي تاجنت تامين حسب قعد فنانكو كيا مركا هدر أي تاجنت وينو أركينا وح محيه ليس ليه هاي من هنا العاي رنتي أدرك شيء محيه هاي تولي وح وحياه ما ركتي عدكم ولا قاعن عد عد واحد ديار وطاي وأنا وفيصل أو كل راعي كم عيل حسين لا كل راعي إنه وطن كي لالنا يو رنتي كم عيل حسين شوك شوك ها دقيتي يا فيصل لا فيصل لقى مع أنا واقف كشعب واضح ها لكن حشيني هو مارك حسين كوشرة أنا المقعابين صح صح ده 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 لأن شحكة بحسن عندما يدك وقعودان عندما يو وحن قال لي يا سياسيين تايضا أنو دبس عنه فيصل مركز تخنتو كابلا فيصل this is the one مركز هذا الكيسة أينو أغنو we have to examine ماركتي وحقوها لي دبعا خنتو شاقة خنتو لإلي وحد ويسو وخصب ما أنت لوحد تاقن أوقف كستوي مغليا حسبيغا أبور رجدا فيعان أو سومالي لان ما أنت شعبكو أي أمني كانوا وأعد وأي أعد وحي أسعطا عدالة بأسعطا إنا أمدا كوي لاليسو إنا أمدا نحن عدالة بكتيربتا كمال علي حسين وكلي والأسعطا ومشرح وحيوي ينينك كلي ما أنت سومالي لان كحري كره رنتي نقالها markaynu eegno Soomaaliland waynu liidanaa runtii laakiin ninka maanta global market ka ku xiri kara Soomaaliland waxa weeyaan waa nin yar oo fishingkii dunida jiray qaba weeye waaye marka waa Jamal Cali Hussein aqoonteedana waa leeyahay billions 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 dollarna uu soo qabtay waa la ogaa dabcan ma dhigi karo Soomaaliland maanta maalin ay u sugeeyna dhamaanteen إن أيرو هلا وحيرو ربني وي لقونا آمن وضنكا وانكلا قبلا قبلا عي تمينا وحوي مدوان كود دفاعية مدنكم الدفاعية دقنتي وضنكا إلا إلى عليه وواجب دتك لما جيو قف كراعية متشر قف إلا ما جا إسلام عيد وعب وضنكا إنه وحوي بهي هي إنه يسد القادم خلاص ودعي كرا كل مية سمين كرا وعد باس سمين كرا وضني باس سمين كرا we are all human being مستيق ودعي كرا هذا كوها يستيق ولا عليه مركا إن دتكي إنه هو جاميني يكوي بريتو مستقبل كأنه كربني إنه يودن كه جاميان يكوي هي مركا ليسو جوابه رنا هاي الحكومة دبوا جواب ترتم على ما جواب تنا بقمنا يبغى الدولة إنه يعدو جوابان مركا أي iy aflagaad damaan walba mikrofoonada sida soo taagan hadda waxaanu arkayna dumarkii marwooyinka haye Hargeysa ku noolaa oo garab kulmiya raacsan in ayaguna caayid ka daba qaateen mikrofoonada ay haystaan ay madaxweynaha caayeen ay aad u caytamayaan dabcan dabcan marka miyana ahayn xukuumadda iyo xisbiyaduba in ay aflagaadada joojiyaan dabcan dabcan oo dadka loo horseedo in siyaasada lagu doono si kale deeqo deeqo ma qabo laba shay ma qabo laba shay number 1 anigu waxaan raahdaa cadaalad أي أمد وبهانت عدالة أنا وح كم ذا وعوي إن أنا أتقف لك واحد جد بني وإن أتقف كي إلى لسه أدي أنا لقو إلى ليه طبعا مدحوينة أما ما ملقف كتشرانا سياسة دي نو كتشرا حق بدن بولي هاي خنتي دمرك يدت كقيلنا يا أنت بقى وحن لا يا أنا وو ويدعي كرت على بدن نعبي إنه يهين لكن كل بيوح على يا هاي
waxaan leeyahay dejiya arinta wadanka dadka kalena maxaa leeyahay barnaamijkeenii oo gabagabada soo dejiya xilligii doorashadii ba taagan wadankana maxay ahay toolay inaga leh dadkana waxaan leeyahay dhageysanay oo dhan maaragtay ilaahay waxaan ka barayaa maaragtay wadankeena oo horumarkiisa in uu ilaahay maaragtay soo dejiyo qof kasto ay dhageysanayeen waan u mahadnaqayaa maaragtay dhammaantiina waxaan leeyahay Soomaaliland wanaageeda ha la ilaaliyo dowladdeena hadday xun tahay iyo hadday fiicnaataba innagaa leh runtii laakiin waa inaynu isa saxnaa maaragtay xisbiyadana laysanka waxaa loo siiyey cay maaha ee waxa weeye inaanu wax saxno runtii cayna waanu diidanahay runtii laakiin waa isu dulqaadanaynaa aad iyo aad dulqaad ayay Soomaaliland intaa ku gaadhay aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa daakir inaan intaas ka badan sii wadnana waan jeclaan lahaa waqtigii baa inaga dhammaaday kelmadaada u dambaysa waxaan leeyahay kolley shacabka Soomaalila waxaan ku codsanayaa xisbiga ucud oo la wada garanayo uu hoggaaminayo maaragtay Jamaal Cali Xuseen guddoomiyana uu yahay Faisal Cali Waraabe oo aad garanaysaan ama injineer Faisal Cali Waraabe waxaan jeclahay in ay tahay waqtigiisii walaalayaal siyaasadiisa uu watana aad eegtaan oo maaragtay wax badan uu bedelayaa runtii siyaasadeena gudaha way qasan tahay waynu isla soconaa tii banaanka trouble baa ka jira laakiin siyaasiyiinta xisbigan ucud waxay rabaan inay saxaan wax kasta wadanka qabtaan dhaqaale badan abuuraan Soomaaliland saad ula socotaan arintii go'itaankana maaragtay inay keenaan uu rabaa xisbigu Jamaal oo hoggaaminaya maaragtay waa laga wada hadlay dhammaantiina waxaan jeclahay inaad codkiina nasiisaan idinkoo weliba nagu raacaya cadaalad iyo daryeel iyo wadanka dhaqaalihiisa aanu kobcino oo maanta Hargeysa gudaheed waa la socotaan two third biyo ma leh waynu la soconaa waxbaanu ka qabanaynaa haddaad eegto Soomaaliland 4 million bay u dhowdahaysaan hayo shaqo ma jirto laakiin waxaanu dadkaasoo dhan u ballan qaadaynaa inaanu keenno shaqooyin badan inaanu abuurno asalaamu calaykum waraxmatullahi aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa xisbiga ucud iyo jagadaada musharaxnimo ee wasiir aad iyo aadna waxaan u salaamaynaa injineer Faisal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen madaxdaada sharafta leh iyo madaxda kale ee reer Soomaaliland oo dhan barnaamijkeenii oo intaas ku dhan waxa igala qayb galay caawa walaalkay daakir anigoo deeqa maxamed qolombi ayaa idinla socodsiinayay teeriya intaan dib u kulmayno waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.